السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرضي ومحسنتهين وحاهوري إنو كو إدلاعي جبتر كيني دمير الاستيكون فلاكتس وإنو كسو قادني تطبع عشر هذا ما أنت وحينو بلابد أنا جبتر كسيديداد وإنو هوس إنو كسو بلاوني سيدي بسكا سيدي أسترتي جبتر كسيديداد مغي إسوح ويه The Problems of Africa After Independence أو أه dhibaatooyinkii iyo mushkiladkii qabsaday qaarada Afrika markay xurriyada qaadatay sida aynu ku soo dhiganay taariikhda fasalka 42 waxa aynu soo baranay gumaysigii Afrika waxaan kala soo baranay adoonsigii waxaan soo baranay sidoo kale xurriyad raadintii qaarada Afrika imika marka waxaan baran doonaa hadii Ilaahay idmo dhibaatooyinkii ay qaaradu la kulantay markii ay heshay xurriyada Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geelu darantii waba kaga daray oo ah macnaheedu geelu waxa la rabay barwaaqada inuu ku baraare dhibaatooyin la yimaado marka hadda qaarada Afrika waxyaabaha laga rajaynayo waxay ahayd in ay ku horumaraan xurriyada maadaama ay xor u yihiin maamulka ganacsigooda siyaasadooda iyo bulshadooda balse taasi ma dhicin oo dhibaatooyin baa soo baxay hadaba casharkeena koowaad ee ah 8.1 waxaan ku baran doonaa ardayay waxyaabaha mushkiladka ee commonka waa sida caamka ah waxyaabaha mushkiladka ee qaaradu leedahay waxaan si fiican u fiirin doonaa ee case study ahaan dalka Ghana dimuqraasigii dawladdi ka jirtay dictatorshipki dawladdi military-ga intaba waynu eegi doonaa sidoo kale arday waxaan isla eegi doonaa dagaalkii ahliga ahaa ama dagaalkii sokeeye iyo musuqmaasuqii hareeyay waddanka Nigeria intaynu casharka ku guday jirno arday waxaan kaloo isla arki doonaa xasuuqii ka dhacay Rwanda oo ay isku keeneen Rwanda iyo Burundi intaas ayay noqon doontaa casharada aynu ku fargarayn doono hadaba aynu u gudagalno casharkeena koowaad waa mahadsantihiin arday marka aan casharkan barataan waxaa la idinka rajaynayaa kow inaad sharaxi kartaan dhibaato kala duwanaanshaha qabaa'ileed sida uu uga noqday dhibaato qaarada Afrika xurriyadii kadib sidoo kale arday waxaan idinka rajaynayaa inaad fahantaan oo si faahfaahsan aad u sharaxi kartaan dhibaatooyinka siyaasadeed ee qaarada Afrika ka soo shaacbaxay markii xurriyada qaadatay kadib arday sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa inaad fahmi kartaan oo faaqidi kartaan dhibaatooyinka dhaqaale iyo masiibooyinka dabiiciga ama rabbaaniyanka ee qaarada Afrika ka jira oo ay la kulantay markii xurriyada qaadatay soo dhawaada iminka waxaynu bilaabanayaa casharkii okay waxaanu ka qaadan doonaa hordhac guud dhibaatooyinka marka aanu fiirino qaarada Afrika markay xurriyadii heshay wadan walba oo cusub ama wadamadii cusbaay oo dhane waxaa ku wada dhacay dhibaatooyin isku mid mid ah hadaba dhibaatooyinka ku dhacay wadan walba ama laba ku dhacday dhibaato ama saddex dhibaatooyinka marka dhacay maxaynu ka xusi karnaa oo tusaale ahaan aynu u qaadan karnaa tusaale ahaan waxaynu u qaadan karnaa wadanka Ghana dhibaatadii dhaqaale burbur ee ku dhacday dawladdii dimuqraadiga ahayd ee fashilantay iyo sidoo kale afganbiyadii badnaa ee istaba joogay ee ka dhacay waa dhibaatooyinka dhibaatada kale aynu soo qaadan karno arday waxa ka mid ah waddanka Nigeria inuu ka dhacday dagaal sokeeye sidoo kale inay ka dhaceen military oo ah waxaanahay afganbi military iyo sidoo kale dictator axmaqa oo ku tigrifalay awoodda waddanka Tanzania isaguna arrinkaas oo kale way ku dhacdayo waxaa ku dhacay extreme poverty oo aynu ognahay faqrigu waa dhibaatooyinka ugu daran hadaba isagana waxaa helay faqri aad u weyn waynu ognahay oo faqriga waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah macaluusha iyo geeridaba waddanka Konga isagana waxaa ka dhacay civil war iyo military dictatorship oo ah in uu dagaal sokeeyo uu galay sidoo kalena
إن دولة ملترية إكتالسين أنغولا وحكذا عي سفر وار وليبا دوات إرادي أو تاس أي أقوى عن عيد فرجلين شيشية أو كإيمانيسي برونجي يرواندا أيقنا وحكذا عي دجال سكية تاس أمرك دم إي كبر دلاتي وحلو يقانو جينوسايد أو أرجع جينوسايد وحوك سوتشي ذا جين أو إسر هذا جينوسايد مركا أينو دهانو وحينو قانا إسا وحوي إسر ترتر أن أرضي مركا وحينو عشرة كان شفي عن أو فاقدا أو قاضن دونا دباتوين كجود إقارة أفريقيا إلى كولونتاي دباتوين كاسي مركا إلى أفر أينو كقاضن دونا بإذن الله أنت أينو عشرة كان كجود إتشفنا قدبك كواد وحوي tribal difference oo ah farqi qabiiliyadka u dhaxeeya marka la fiiriyo qaarada Afrika ama wadan kastaba waxa uu ka kooban yahay qabaail iyo qabiilo kala duwan balse qabiiladaasi way is haysteen oo waa imidaysnaayeen waxa isku hayay Victorian colonial rule oo ah gumaystihii sidoo kale qabiiladaasi waxa ay noqdeen kuwa midooba oo isu yimaada midoobaasi waxay u midoobeen wax kale ma ahane inay iska xoreeyaan gumaysiga haddaba waxa dhacday inay xoreyntii ay helaan una meesha ka baxo gumaystihii gumaystihii marka haduu meesha ka baxay waxa imaatay inay isa sii haysan waayaan taasina waxay keentay in uu qofku ama shakhsigu ay u daacad saa'ida u noqdo qabiilkiisa marka loo eego dalkiisa halka marka waxaan garanaynaa inay meesha ka soo baxday waxa la dhaho tribalism sida aad ku dhigateen maadada government and politics waxa taqaan waxa la dhaho national integration oo ah sida wadanku isugu yimaado haddaba national integration ka marka ay ku guda jirtaan waxyaabaha ku barateen waxa kamida waxyaabaha keeni kara inuusan wadanku isoo iman karin waxyaabaha keeni kara oo hindar garayn kara ama joojin kara inuu wadanku isu yimaado waxa qayb ka ah tribalism way qofkii wuxuu daacad u noqonayaa qabiilkiisa marka loo eego wadankiisa tusaale ahaan wadanka Nigeria, Congo, Burundi iyo Rwanda ba intaba farqiga qabiiliyadka u dhaxeeya wuxuu sababay inuu arin xoogsado noqdo markii dambeyn u xubsiibto dagaal sokeeye qodobka labaad oo aynu ardayay dhiganayna waxa weeye wadamada qaarada Afrika siday u noqdeen wadamo dhaqaale ahaan hooseeya underdeveloped ah way ognahay wadanku irihiisa dhaqaale waxyaabo badan bay ku xiran tahay one of the key factors ka oo il dhaqaaluhu ku xiran yahay waxaa ka mid ah industry-ga haddaba wadamada qaarada Afrika waxay noqdeen adduunka saddexaad markana la fiiriyo wadamada qaarada Afrika waxa ay leeyihiin warshado yar warshadahaasi weliba waxay ku shaqeeyaan oo maamusha siyaasadii uu dejiyey gumaystihii haddaba waa barateen industry-ga oo waxa ku barateen maadada juquraafiga weliba noocyada ay industry-gu leeyihiin oo ah primary-ga, secondary-ga iyo tertiary-ga marka aynu fiirino qaarada Afrika raw material-ka ama waxyaabaha ceeriin iyo khayraadka ku jira oo ay soo saarto iyo sida ay u warshadeyso waxa badan sida ay u soo saarto oo iyagoo sidoodii u duuduubana ay ugu dhoofiso dunida inteeda kale taasina wadanka waxay ka xiraysaa shaqo abuurkii tusaale bunka covid
وحصصارك أقوى بدن وحها يسطه ودن كإثيوبيا حدده حدية أيسن بمكان أيسن ورشدين تصاله وحنا قلنا نس كافيه وإنه إنتن لأجي هاي سداسة إيتهنا إلا قدم يلاها شنكون 5K شلن سومالي إلا قدم حدية مركا أيسن سمين waxay keenaysaa in cid kale warshadahooda ay ku sameystaan cid marka shaqaalaha oo ka shaqeynaysa lacagtooda waxay gelinayaan wadankooda hadii marka uusan wadankii industries-kiisi uusan isticmaalin warshadihiisi wax soo saarka dalka waxa dhacaysa inuu dalkii doofiyo waxyaabihi ogowna wuxuu u baahnaanayaa shaygii oo la soo saaray ayuu dib u isticmaalayaa waana shayga markii horeba isaga laga gadan wadamada afrikaanka maadaama aysan wax soo saarsanayn waxna u baahan yihiin waxa ay noqotay in alaabta ay soo saarto qaarada yurub iyo USA inay noqdaan kuwa qaata hadaba qaarada afrika waxay noqotay mid wixii ku bixisa as a raw material oo ah shaygii ceerin bay soo saaraysaa dahabkii tabtiisay u dhoofinaysaa hadhow waa loo soo jarjarin loo soo garaamayn dib loogu soo celin taasi marka waxay ku keenaysaa wadankii dhaqaale burbur oo waxay noqonaysaa wadankii inuu ku tiirsanaado hal shay ama labo inuu as a export u dhoofiyo waxaynu ognahay marka dhaqaalaha la fiiriyo international trade-ka importiga iyo exportiga oo ah dalku wuxuu soo gelaya iyo wuxuu dhiibaya qaarada afrika waxa u badan importiga qaarada afrika waxa ku yar exportiga exportiguna waa waxa laga sameeyo hard currency-ga ama lacagta adag waxa la dhaho marka arrintaasi waa arrimaha dhaqaale burburka ee qaarada afrika qabsaday kadib markii ay qaadatay xorriyadda arrimaha siyaasadda marka aynu eegno oo ah bayntigeena lixaad siyaasiyiinta qaarada afrika waxay noqdeen kuwa aan lahayn ama la khibradda ay ku shaqayn karaan oo dowlad ay ugu shaqayn karaan oo weliba ugu shaqayn karaan as a system of parliamentary democracy marka halka waxaa ka garanaynaa dowladihii samaysmay inay waayeen dadkii political officialska ahaa oo tababaran oo maamulkii wadi kara waxyaabaha qaaradda afrika dhibaatooyinka hareeya waxaa kaloo ka mid ah waxaa ku dhacday inay wadi waayeen maamulkii dowladda dowladdu governmentga waxaa la dhaho waxaa laga rabaa inay u adeegto shacabkeeda citizenka oo ay bixiso waxaa lagu yaqaano public service-ka adeega guud waa inay bixisaa dowladdu adeega bulshada ay u baahan yihiin laakiin haddii ay dowladdu soo gasho waxaa la dhaho corruption oo ah musuqmaasuq taa macnaheedu waxa weeye haddii la rabay iskuul primary-a in lagu dhiso lacag $1 million oo dollar ah oo lagaga dhiso magaalo X laakiin lacagtii sidaa loo diyaariyey uu cuno mid ka mid ah dowladda maamulkeeda ama wasiir ha ahaado ama baarlamaan adigu cid markaas gacan saar lale lacagta maamulkeeda haddii ay lacagta misuse ku samayso waxay keenaysaa inay ku dhacdo barnaamijkii inuu fuli waayo taasina waxaa la dhahaa musuqmaasuq the corruption is the use of a public service for a private gain public office for private gain waa isticmaalka maamulka dowladda qofku u isticmaalo inuu nafsi ahaantiisa kaga faa'iidaysto qaaradda afrika dhibaatooyinka siyaasadeed oo kale hareeya waxaa ka mid ahaa marka la fiiriyo xukunka siday u qabsanayeen waxay ku qabsadeen wax la dhaho guerrilla campaign oo ah ku dhufo ka dhaqaaq macnaheedu waxaa halkaa ka garanaynaa inay ku qabsadeen afgembiyo qaaradda afrika xorriyaddii kadibna waxaa saameeyey
ماركسيست ايدياس او اه كارل ماركس او سيدين اغنهاي مركا لا فيري هانتي وداغا وحيابها وغوليا وحا كاميدا انو ودنكو كو شقيا هل حسبي سي او غوليستو اهداف تا ودنكا مركا ودنمدي قارادا افريكا مركي حريتي قاتين با haddii ay isla markiiba ka dhaqan gashay fikirka hanti wadaagu taasi waxay ku keentay inay curyaamiso dimuqraadi systemkii oo ah barnaamijkii ogolaanayay multi-party systemka ee xisaabta badan waxa ka dhacay qaarada afrika military coup isdaba jooga oo wuxuu ka noqday caan tusaale ahaan president Kwame Nkrumah oo wadanka Ghana ah waxa lugu saaray xoog oo waxa saaray ciidanka 1966 waliba inta kaliya kuma ekeyne ka hor waxa la isku dayay laba jeer in loo inqilaab lagu sameeyo in lagu sameeyo shilqool shilqoolkaas oo fashilmay halka marka waxaan ka arkaynaa qaarada Afrika inaysan markeedii xurriyadda ay qaadatay ay noqon mid u diyaarsan nidaamka dimuqraadiga ah ama nidaamka saxda ah ee stability-ga leh balse ay noqotay meel foilanty ah waxaan fiirinaynaa arday qodobkeena afraad oo ah economic and natural disasters-ka qaarada Afrika haysta 1980-aadkii markii ahaa qaarada Afrika waxay noqotay mid ay aad u hareeyaan dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo dabiici ama kuwo rabbaaniyana tusaale ahaan qaarada Afrika waxaa ku dhacday hoos u dhac waxyaabihii ay dhoofin jirtay oo ay ka mid tahay oilka iyo kobarka sidoo kale qaarada Afrika 1982 ilaa iyo 5tii ayadana waxaa ka dhacday abaar aad u xun taas oo saameysay wax soo saarkii beeraha noloshii livestock oo ah xoolaha nool waxay ku kaloo keentay gaajiye macaluul halka marka waxaan garanaynaa dadkiina inay la-adeen oo gaajiye macaluul u la-adeen wax soo saarkii beeraha oo wax laga dhoofin jiro la isticmaali jirayna in isaguna meesha ka baxay xoolihii noolaana inay baabi'een markii ay dhammaatay abaartaasi 1985-tii qaaradu waxay noqotay in harvestigeedii uu noqdo mid aad u hooseeya haddaba qaarada Afrika marka arrimahaas ku dhaceen waxa ku dhacay wax la dhaho debt crisis waxaan ognahay waddanku haduu isbixin waayo lacag ahaan oo ay dawladdu aragto inaysan haysan waxa la dhaho public revenue-ga dakhliga dawladda taxation-ka waxyaabaha soo galaya hadday hooseeyaan oo ay sarreyso de waxaanu ognahay expenditure-kii waa sarreynaya soo ma aha expenditure-kiina uu sarreeyo waddankii waxaa lagama maarmaana inuu raasado loan ama debt deyn inuu raasado ogowna deyntaasi waxa ku dhacda wax la dhaho debt crisis oo ah deyntii markaad soo qaadatay haddii aad bixin kari waydid waxa kugu dhacaya debt crisis oo waddankii wuxuu noqonayaa mid deyntii ku sii jirta oo wuxuu noqdaa highly debt countries-ka ka mid noqdaa arday waad mahadsantihiin intaa waxaa inoo ku eeg casharkeenii koowaad oo aynu ka qaadanaynay dhibaatooyinka hareeraya qaarada Afrika kadib markay xurriyadda qaadatay haddaba arday waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida casharka ula socotaan waxaan idin rajaynayaa inaad ka jawaabtaan su'aalahan soo socda su'aasha koowaad waxay ku leedahay sheeg oo sharax sida qabaa'ilka kala duwan ee ka jirta qaarada Afrika ay u sababtay dhibaatada markii xurriyadda la qaatay kadib su'aasha labaad arday waxay idin weydiinaysaa dhibaatooyinka siyaasadeed ee qaarada Afrika ka jira kadib markay xurriyadda qaadatay su'aasha saddexaad waxay ku leedahay faaqid oo faahfaahi oo si fiican u sharaax dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa bii'adeed ee environmentalka ah natural disasters-ka ee qaarada Afrika haysta kadib markay xurriyadda qaadatay waa mahadsantihiin thank you so much iyo kulan dambe oo xiiso leh